iyo midowga ardayda gobolka Banaadir waa ay ku jeedaan waana ku mahadcelinaynaa in badan waxyaak daawadayaal waxaad si toos ah markan idinku wareejinaynaa hoolka ay ka soconayso munaasabada iyo qaybaha farsamada saaxiibaday waxaan sameynaynaa heesaha ma ka bilaabayno waxaan ka bilaabaynaa dhexda ayaan ka bilaabaynaa meelaha aan ku tabayno ruug cadaaga axmed cade iigan organka u fadhiya waa mirsashinka gobollada waaben waxaa dhinac taagan macalinka miisiga abuukar xaaji cabdulqaadir abuukar yare cabdi macalin maysara waxaa la arki jiray qofka markuu dhinto in la dhaxlo laakiin cabdi wuxuu nasiib u yeeshay aabbihiisoo nool ayuu dhaxlay cabdi macalin maysara besiste wa organiste wa kitariste wa batriste wa bongiste wa kawriste wa hesa ma badan yahay khuresh khuresh waxaa waqaya birtan maahan wa dhuunta dhuunta baraar ustaad kayna waxaa ina soo gaaray wafdigii aan sugaynay oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane taabit cabdi maxamed kay dhinac idinka xarbi yare batrik jas bongaha oo yaaye maomar istila farsamada waa beryoos ku duuban qabaan insha allah waa mahadsantiin thank you.
هاي برامج قبل أبرين أمس. بسم الله. وحان أمها دعيلنا يا قدوميها قوال كبنادر أهنا دوقة مقالة مقدشة تابت عبدي محمد سيدوك الوحان أمها دعيلنا كسوقف قلياشة كمده وزير كحوغين كدلن يرضي إسبورتيغا حلبان أحمد عمر إسلو سيدوك الوحان أمها دعيلنا يا وزير كحوغين كاشان ديغا مدانا عبد الله علاد روبل وحان كلا سيدوك الأمهات علينا يا بروفيسور حلبان أبوان فنان طلحة وحان كلا سيدوك الأمهات علينا يا قدوميها حوانك قوالك بنادر مدانا ماي مرو جواهر وحان كلو سيدو كلو أمهات علنا يا قدوميها حوانك قوالك بنادر مدانا ماي مرو جواهر سيدو كلو حان علنا يا حلبان نذك لأن لغلسو قيب غلي إلي أميشا نوفا ديا سيدا حلبانت هني سيدو كالوحا أمهات علنا يا مامولها دقات مقالة مقدشو إيا سيدو كالوحا أمهات علنا يا دمان داتك نغولفا ديا هيركستا إيا حلكستا إيا مسؤوليات كستا إي هايان سيدا اينا غلسو قيب غلين سيدو كلا وحان امهات علينا يا ارديدا غوالك بنادر او ايكا نسي ان عاديهن نوغسو قيب غلي نونسو اجيبي هولك نسيفي عنو قرحي سيدو كلا وحان امهات علينا مرت الشرفك ايكا نغلسو قيب غلي ماموينك ابياشا انت وايكنا وان اوسوم واومهد اوسوم واومهد علنا يا وحان بلابنينا برامج كينا وحان اكو بلابن دونا وحا لغو بلاو دو وحا او خير بدن كاسو اه آيادها قرآن كريمك وحان نو اخرين دونا اردي كميد اردي ذا قبل كبنادر هارون كسو دوو أعوذ بالله من الشيطان Nairobi East Hospital waa isbitaalka ugu weynaa ee lagaga furay xafada Islii magaalada Nairobi isbitaalku wuxuu leeyahay 10 sariiro oo nifaasa waxaana ka howlgala dhaqaatiir ku takhasustay qabaha kala duwan ee caafimaadka waxaana wax ku soo barteen dalka gudhiisa iyo dibadda waxaad ka helaysaa dhaqtarka haweenka iyo caruurta dhaqtarka cudurada guud dhaqtarka qoomanka sanka iyo dhagaha ee loo yaqaan ENT dhaqtarka lafaha dhaqtarka neerfaha dhaqtarka fisioterapia dhaqtarka indhaha dhaqtarka ilkaha iyo dhaqtarka qalinka General Sarge Nairobi East Hospital waxaad ka helaysaa sheebar casri ah raajo iyo computer iyo qaybta qalinada oo si weyn loo qalabeeyay isbitaalka adeegiisu wuxuu u dhigmaa isbitaalada waaweyn ee magaalada Nairobi Nairobi East Hospital أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك
ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأقنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. أدي أدو ما سيني هاي أردي غاس ميدو أردي ذا أردي ذا قبل كبنادر ماشان أردي ذا إيا برنامج كان قروح ذا بدن سمي ميدو أردي ذا قبل كبنادر midowga ardayda gobolka banaadir waxaa la aasaasay 2005 waxaan lagu aasaasay magaalada muqdisho waxaana gudoomiye loogu doortay mudane abdaasiis xuseen xasan sidaas darteed waxyaabo badan uu qabtay maamulka waxaa ka mid ah in arday soomaaliyeed oo iska bixin waayey markay dugsigii sare ka soo qabiyeen waxbarashadii heerka jaamacadeed inuu jaamacadaha gudaha oga raadiyo minxa ilaa arday gaarayso 200 oo arday inuu geeyay jaamacadaha gobolka banaadir haddana ay ku jiraan insha allahu tacaala inaan raadino minxooyin dibadda ah sida hadda waxaa noo bilowday xariir waddanka suudaan ururka waafidiin ayagana waxaan rajaynaynaa inaan arday soomaaliyeed aan meeshaas geyno annagoon wax dhacag eh laga qaadayn marmarka qaarkood inay sameeyaan ardaydaas inay jeebkooda ka gabaan ardayga registrationka jaamacadda looga baahan yahay inay ardayda ayaga inta iska aruuriyaan ay ardaydaas ay dib u gabaan waxaa kaloo ka mid ah dhacdadii ugu xanuunka badnayd waxay ahayd arday maamo soo korisay 3 cunug midka ugu sarreeya waxay gaarsiisay yaanyo ay ku gadeysay suuqa waxay ku gaarsiisay midka ugu sarreeya fasalka form 2 kan kalentana 8aad iyo 9aad barnaamijka suu u socday maamadii waxay awoodi waysay inay waxbarashadii iyo noloshii ardaydaas ay bixiso iskuulkii u tagtay waxay ku dhaaday ma bixin kara kharashkaas ee haliga dhaafo sidaas darteed way diideen ilaa lagu yeesho 6 bilood barnaamijkii wuxuu soo gaaray midowga ardayda waxayna sameeyeen inay ka falceliyaan arintaas iskuulkiiyay tageen waa la hadleen waana ka diiday asoo waliba ku jiro iskuulkii lagu dhisay iskaa wax u qabso oo dowladda soomaaliyeed ay lahayd oo waliba lacal aan lagu dhisay oo asaga iska lahayna dowladda soomaaliyeed ay leedahay oo ardaygii wuxuu u diiday inay wax barasho lacal la'aan u ka bixiyo wuxuu kaloo noo diiday ardaygan transfer letterkiisa nasii warqadda bedelka nasii markuu noo diiday waxay noqotay inaan jeebkeena lacag ka bixino ardayga si aan warqad uga qaadano lacag bedele markaan ka qaadnay iskuul aan geynay ardaygii ugu sarreeya form 2 wuxuu ka qalan jabiyey dugsi sare markuu ka qalan jabiyey jaamacadan ugu darno geynay labadii kalentana sanadkan insha allahu tacaala soo qalan jabinayaan waana la soconaa waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala inaan ayagana jaamacad u raadino insha allahu tacaala hadda barnaamijka noo socon doono waxaan ku soo dhaweyn doonaa gabar ka mid ah okay waxaan ugu dhegan fanaaniinta hoballada waa bari gabadha codkeeda dibaa u dhigan doonaa barnaamijka waxaan ku wareejin doonaa insha allah tacaala fanaaniinta hoballada waa bari ee qaranka ku soo dhawaada